كسليسن حقيقة أوضح دحابة لمسترن خفن الله صحولي كان يجيشو راديو هيران وين أوضح دحابك وارباهن qaranka Soomaaliya oo ka qayb galaya koobka adduunka 2026 in ay la shaqeeyaan ciidamada la keenay oo markaas u taagan nabadga deegaanadaasi لن عيضان كودة قالما انتا ودحي سادق موينكا عادلا اي راقع عين له اي قبل كاشابين لها دحي ايا اسكو هستادول داق سماد ديگان ندا سيكويا لا اي دا او دقال كودو مركاسي دح مري اي داد بداني اي كود انتان كوا كالاناي كوبراك عين دور كيسانو اي لسودا فايا اي وحا سولا لابتاي علاد بيليد يدا كدعاه دق موينكا هوسي مادا عادلا اي راقع عين له اي قبل كاشابين لها دحي iyada oo maamul goboleed kii Shabeelle ku guldareysay xal u raadinta halka gaarista colaadaha soo laalaabtay ee la xiriira dhul daaqsimeedka iyo aanwiyinka qabiil ee ka dhaca gobolka Shabeellaha dhexe wad mahadsantahay Cabdiraxmaan hay'adda caafimaadka ee qaramada midoobay ee WHO oo eedeyn culus u jeedisay maamulka Soomaaliland Mustafa Cali Cadow ayaa la diyaaray hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay ka xuntahay isla markaana ay cambaareynayso weerarkii ugu dambeeyay ee lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Laascaanood 11kii bishan aynu ku gudi jirnay ee July 2023 madaxa WHO ayaa qoraal uu ku soo qoray barta Twitterka waxa uu ku sheegay in weerarkaasi uu sababay toganeeyo dhimasho iyo dhaawac ay ku jiraan shaqaalaha daryeelka caafimaadka iyo sidoo kale bukaanada isbitaalka WHO waxay cambaareynaysaa weerarkii lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Laascaanood ee Soomaaliland kaasoo sababay tobanaan dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ah oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada ayaa lagu yeer qoraal uu soo saaray madaxa WHO Soomaaliland ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in aanay iyagu aysan beegsanin goobaha caafimaadka xilli muddooyinkii ugu dambeeyay uu dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood ciidamada Soomaaliland ayaa marar badan hore markaasi loogu eedeeyay inay beegsadeen isbitaalka magaalada Laascaanood iyo goobo kale waana maxayn bartilmaameedyo military xulkee Soomaaliya la ciyaareysaa isreebreebka ee koobka adduunka 2026 sida warkaan inooga dhameystiraya Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan iskuwaadka isreebreebka koobka adduunka 2026 ee dalalka Afrika ayaa la sameeyay dalka Ivory Coast ayaa lagu sameeyay iskuwaadka dalalka Afrika ee isreebreebka koobka adduunka sanadka 2026 waxaana Soomaaliya ay gashay group J ciyaarahan ayaa socon doona muddo ku dhow 2 sano waxaa dal kasta uu ciyaari doonaa ama u dheeri doonaa 10 ciyaarood waddankeena Soomaaliya ama xulkeena qaranka Soomaaliya waxa uu galay group J waxayna kula mideysayn ilaa 5 waddan oo qiimeynteedu aad bay u sarreyso waxaana ka mid ah Algeria iyo sidoo kale Uganda Mosambik Botswana iyo Ghana ayaa Soomaaliya kula biirtay group J waana 6 waddan ayay ku tahay waddankeena Soomaaliya waxaa la ciyaari doonaa kulamo Colombia weeye oo dal weliba wax ciyaari doonaa ama fursad weyn haystaan inuu ciyaaro 10 kulan 6 waddan oo keliya ayaa laga rabaa in 6 waddan uu ka soo baxo si uu ugu qayb galo koobka adduunka 2026 waddamada kaalmaha labaad ku soo baxo sidoo kale gala 8 ama 9 group iyadana waxay qabaan rajo playoff ah kuwa ay ugu soo bixi karaan ama ay kaga soo qanbari karaan tartanka weyni kaalka kulanka ugu horeeya xulkeena qaranka Soomaaliya 2026 loogu soo baxay koobka adduunka waxa uu ciyaari doonaa bisha November ee sanadkan ugu guda jirnay 2023 Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay ku aado kulanka ugu horeeya waddanka Algeria xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa ka qayb galaya fursad maala haysto mar kale inay rajadooda muujiyaan ciyaarahan ayaa waxay socon doonaan muddo ku dhow 2 sano waxaana dal kasta oo Afrika ugu dheeri doonaa 10 ciyaarood Soomaaliya sanadkan waxay heshay fursad weyn taa waa ka qaybgalka koobka adduunka ee sanadka 2020 haddaba xulkeena qaranka Soomaaliya maxay kula taagay samayn karaan faahfaahina dheeraad oo laga helayaa dagaal ka dhacay gobolka Gedi ciidamada maamulka Jublan oo deegaano horley kala wareegay kooxaha Shabaab sida warkaan inooga dhameystiray Sagal Cabdi Cali
faafahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal mar kale ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Greenway ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada daraawiishta Jubbaland ay xalay weerareen deegaanka Greenway ee gobolkii hore ee shalay ay la wareegeen Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday. Goob joogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay u suurta gashay in ay dib ugala wareegaan deegaanka isla markaana uu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda warbaahinta u sheegay in ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen weerarkii ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, haatanna ay gacanta ku hayaan deegaanka Greenway kuna wadaan howlgallo xooggan oo amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in ay sii socon doonaan howlgallada si ay uga hortagaan weerarada ay Al-Shabaab kusoo qaadaan deegaanka Greenway, muhiim u ah isku socodka gobollada Gedo iyo Jubbooyinka. Dhowaan ciidamada Kiiva oo ka mid ah howlgallada Amis ayaa ka guuray deegaanka Greenway iyaga oo ku wareejiyey ciidamada Jubbaland, ha yeeshee tiro laba jeer ah ay weerareen Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo madaxda dowladda Soomaaliya ugu digay isku day ay wado kooxda Shabaab, sida warkaan inooga dhammaystiraya Cabdiraxmaan Cabdimaajid. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyiinta degmooyinka iyo hay-adaha amniga ugu digay isku day ay wado kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ku rabto inay ku dhex yeelato dad si ay ugu fududeeyaan dhaqdhaqaaqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa si adag ugu digay in wax la wadaago kooxda Al-Shabaab. Yabo oo la hadlayay mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka ayaa ka dhawaajiyay in cadaaladda loo siman yahay qof walba oo lagu caddeeyo inuu wax la wadaago Al-Shabaab la horgeyn doono maxkamadda. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono mas-uul kasta ee wax la wadaaga kooxda Al-Shabaab. Annaga waxaa 1, 2, iyo 3 nooc ah dowladda Soomaaliyeed u ah, gobolka Banaadir u ah, hay-adaha ammaanka u ah, ammaanka magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada hadda aan joogno maadaama ay tahay degmada suuqii ugu weynaa oo bakaaraha uu ku yaallo, inay degmadu noqoto degmo ammaana oo ammaankeeda aad iyo aad looga shaqeeyo. Waa ku faraxsannahay warbixintii aad nala wadaagteen maantay adinka iyo hay-adaha ammaanka iskaashanaya in muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 4 bilood ugu dambeeyey, inay degmadan ammaankeedu uu aada u qurux badnaa, xataa inay idiin xisaabsan tahay degmadan wixii ka dhacay sida ay kala ahaayeen iyo shil kasta oo ka dhaca meesha uu darada la galaayay, wixii khawaarijtu ay geysteen iyo wixii dad kale ay geysteen intaba. Saas ayaa la rabaa in loola socdo, maxaa yeelay degmada mas-uuliyadda ka saaran dadka degan. Waxaan rabaa inaan degmada, maamulka degmada, si gooni ah ugula dardaarmo. Annaga waxaan rabnaa hay-adaha ammaanka in aad bays u noqotiin, gacanta aad ku haydiin, lana xisaabtantiin. Qodobadii gudaha ayaa soo dhageysateen dhageystayaal, bal markaana dibadda. Tirada dadka ku dhintay Kenya 4 dibad baxay looga soo horjeedo qiimaha miciishada ayaa kor u kacday iyadoo markii horena ay ahayd ilaa iyo 6 qof, waxayna gaartay ilaa iyo 13, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Guddiga xuquuqul insaanka ee Kenya ayaa sheegtay in 10 qof oo caruur ay ku jirtay ay booliiska dileen, halka 3 qof kalena ay ku dhinteen rabshada beeleedyo sababay mudaharaadyadii ka dhacay galbeedka dalkaasi. Dhegeystayaal, guud ahaan taasi ayaan ku soo afmeerayaa warka duhur aad ka dhageysaneyseen warbaahinta Hiiraweyn. Maantana waxaa warkeedin la socodsiinaya Yaasiin Cali Axmed iyo Sahre Gabri Maxamed. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda, ka dhageysa idaacadda Hiiraweyn.
haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga dhaarac kartaa iyagoo maqan iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hirawen.com ama hirawen.net radio hirawen waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hirawen ee magaalada Barbadeena ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hirawen.net ama hirawen.com. kada sanad waxay mar walba taagan tahay daboosha baahidaada internet. Waxaa shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban la isku halayn karo haddana xawaarihiisu uu sareeyo. xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin hayso sanad waxaa ka mid ah qancinye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shuba $1 oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah, ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah, ku shuba $3 oo hel 3 GB oo 15 maalin ah, ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah, ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. si aad ugu shubto xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees. xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha.